علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوب تاي مع السند كسو دوادة ورقا هذي نمي علن سيد ميديا وهابين نمو اسنين سوغل يسوغدو بحساسي اي نوصو سعدو فضلا نلا جوك حق حساسي كولان شاكي بدن أبو وري أوردح مري سعيد داني مدحويني وري صوماليا حسن شيخ محمودي رئيس الوزاري محمد حسين روبلي مدحوينها دولة قبلك بدلان سعيد عبد الله داني أوها تانكو سوغن مقالة مقدشة أياكا وضا كولما حساسي أوكو أدن حالة دالك إيو دمايستيرك دورشويك دالكا مدحوين داني أيالا شري رئيس الوزارة صوماليا مدن محمد حسين روبلي مدحويني وري دالك حسن شيخ محمود إياغا أو إسكا حق وريستي xaaladaha soo kordhay iyo caqabadaha wali ka taagan dhameystirka doorashada 2022-ka dad badan ayaa saadaalinaya in madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon karo madaxweyne halka dani uu noqon karo ra'iisul wasaare isla markaana laga yaabo inay isbahaysi xoogan sameystaan kulanka oo saacado badan qaatay ayaa ahaa mid ay dibadjoog ka ahaayeen saxaafadda waxaana qoraal kooban ay soo saartay madaxtooyada Puntland ku shaacisay kulanka mas'uuliyiintaani kaas oo qayb ka noqonaya ololihiisa doorashada ee madaxweyne Saciid Cabdullaah Dani sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa bilaabay inuu la shiro xildhibaanada golaha shacabka si uu uga gado damciisa siyaasadeed ee hoggaanka filla Soomaaliya xubnaha uu la shiray ayaa waxaa ka mid ah mahad salaad oo ka tirsan mucaaradka isla markaasina ka mid ah xisbiga uu hoggaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Dani ayaa sidoo kale xalay kulan gaar ah la yeeshay saraakiishii hore ee ciidamada Soomaaliya kuwaas oo qaar ay hadda xildhibaano yihiin madaxweyne Dani ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku shaaciyay kulankaani oo ahaa mid afurin ah isla markaasina uu isugu yeeray saraakiisha waaweyn ee ciidamada Soomaaliya sidoo kale wuxuu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka oo baahida ugu badan ay Soomaaliya u qabtay xilligaani General Daahir Aadan Cilmi in daqarsha General Abdullah Gaafo Maxamuud iyo General Bashir Cabdi Ameeriko ayaa ka mid ah saraakiishii uu xalay casumay Saciid Cabdullaah Dani oo 10 gaarayay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaah Dani ayaa maalmahaani ku sugan magaalada Muqdisho xilli xiisad siyaasadeed ay uga kacsan tahay Puntland oo sida qorshaysan uu dib ugu laaban doono hadii uu waayo xilka madaxweynaha Soomaaliya si kastaba ha ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud Saciid Dani iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo qoslaya ayaa mar qura sawirrahooda la soo bandhigay isla markaasina filla Soomaaliya ayaa gabi ahaanba gariirtay dhinaca kale war culus goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka golaha shacabka oo gabi ahaanba la bedelay kadib markii cabsi xoogan ay soo wajahday golaha filla Hargeysa isla markaasina waxaa macquul ahay in filla Soomaaliya ay gabi ahaanba qalqal geliso iminka waxaa la shaaciyay in lagu qabanayo afisyone gudoomiyaha guddiga doorashooyinka golaha shacabka xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa shaaca ka qaaday goobta la qorsheeyay in lagu qabto doorashada guddoonka golaha shacabka Cabdirasaaq ayaa sheegay in shaqadii loo igmaday ee doorashooyinka guddoonka intooda badan ay soo gabagabeeyeen isaga oo intaasi ku daray in dhammaan musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ay khudbadahoodii musharaxnimo jeediyeen wuxuuna xusay in shaqada hadda harsan ay tahay in la qabto doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya gudoomiye Cabdirasaaq oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in doorashada guddoonka golaha shacabka laga bedelay halkii ay ka dhici lahayd ee xarunta filla Hargeysa loona bedelay hoolka afisyone sababta looga bedelay filla Hargeysa ayuu ku sheegay inay tahay in munaasabadda ay ka soo qaybgali doonaan mas'uuliyiin badan sida daraadeedna loo baahan yahay meel wada qaadi karta sida uu hadalka u dhigay isla markaasina ammaan ahay dhowaan ayuu gudoomiyaha sheegay in kulamadii ugu dambeeyey ay xarunta ka dhaceen falal amni darro ah sida hoobiyaal lagu soo duuray dhismaha filla Hargeysa xilli uu socday kulanka baarlamaanka iyo shalay oo ay ugu dambeysay oo xabad ay ku dhacday qabuujiyihii hoolka oo idil isla markaasina kuleel ba'an ayaa ka jira qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ayaa horay u dalbaday in doorashada guddoonka golaha shacabka lagu qabto xerada afisyone iyagoo xusay in ammaanka filla Hargeysa aan la isku hallayn karin horay waxaa u sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yiri maanta waxaa lagu soo tuuray hoobiyaal laakiin waxaa xaqiiq ahay in mar kale arrintani ay soo laaban doonto waxaana codsanayaa in doorashooyinka harsan ee guddoonka iyo madaxweynaha lagu qabto teendada afisyone doorashada guddoomiyaha oo ay isku soo taageen ilaa 8 musharax ayaa la filayaa in la qabto 27 bishaani si loo dardargeliyo dhammaystirka doorashada Soomaaliya 27 kadib haddii la doorto guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa xigi doona madaxweynaha markaas ayayna ugu dhamaatay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amar culusiyay taliya Farxaan Qaroole iyo qorshaha cusub ee la doonayo
madaxweynaha mudaxileedkiisa rasmiga ah ee dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa waxaa la sheegay inuu dadaal badan ku bixinayo sidii loo hor istaagi lahaa xildhibaanada lagu soo doortay degmada ceelwaaq islamarkaasina gebi ahaanba shahaadada la siiyey waxa uu farmaajo u xil saaray arrinta xildhibaanadaasi inaan la dhaarin oo laga hor istaago inay xarunta baarlamaanka tegaan laamaha amniga qaarkood oo markaani siyaasadda ku dhex milmay ilo wareeddo muhiim ah ayaa sheegaya in taliyaha booliiska gobolka banaadir ex al-shabaab dhagarqabe farxaan maxamuud qaroole ayaana la amray in baarlamaanka laga hor istaago xildhibaanada 16-ka ahi ee ceelwaaq laga soo doortay warar ayaa sheegaya in taliya farxaan uu isna amar siiyey sargaalka amniga xarunta baarlamaanka gacanta ku haya oo lagu magacaabo gaashaanla dhexe cabdi maxamed cali iyadoo ay jiraan tuhunno badan oo laga qabo in khaarijin siyaasadeed la isku maleego xildhibaanada qaarkood ayaa walaac ka muujiyey inay amnigooda u baqayaan maadaama ay shirqoollo filla soomaaliya maleegayso ka warhayaan taas oo culayskeeda ay leedahay haddii aanan laga taxadirin kalfadhigii ugu horraysay ayaa madaafiic lagu soo garaacay xarunta baarlamaanka federaalka soomaaliya qalqal amni oo xooggan ayaa haya baarlamaanada cusub safarka uu ku aaday maanta ra-iisul wasaare rooble dalka switzerland iyo arrintani waxaa isku soo beegay ayaana la ogeyn xilliga guddiga fiida ay amar ku bixiyeen in xildhibaanada wata shahaadada si deg deg ah loo dhaariyo ilaa shalay waxaa jirtay guux ka dhashay xildhibaano uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada cabdulaahi carab ahna saaxiibka ama garabka midig ee ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble loo diiday in la dhaariyo maadaama uu ka mid ahaa xildhibaanadii jimcihii lagu doortay degmada ceelwaaq madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa jimcihii wareegta uu soo saaray gebi ahaanba waxba kama jiraan kaga dhigay doorashada ceelwaaq iyo garbaharay lagu kala qabanayo islamarkaasina ay wax cod ahay ku yeelan doonin baarlamaanka 11-aad ee soomaaliya si kastaba ha ahaatee qorshooyin halis ah ayay degayaan filla soomaaliya dhinaca kale ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta uu ambabaxay magaalada jeneefa ee dalkaasi switzerland waxaana garoonka ku sii sagootiyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada rooble ayaa jeneefa uga qaybgalayo shir caalami ah oo ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira geeska afrika si gaar ahna diiradda loogu saarayo xaaladda abaarta ee soomaaliya ka jirta shirka ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalaya madax sarsare iyo wasiiro ka kala socda dalalka deeqbixiyayaasha ahi iyaguna lagu casumay shirkaasi oo hal maalin socon doono ra-iisul wasaaraha madasha ka jeedin doono khudbad dheer oo uu kaga hadlayo xaaladda bini'aadinimo ee soomaaliya gaar ahaan sidii loogu gurman lahaa dadka tabaalaysan ee abaartu dishay sidoo kale waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu kulan duceedyo la yeesho mas-uuliyiin iyo madaxda hay-adaha ee ka qaybgalaya shirka jeneefa isaga oo kala hadli doona arrimaha soomaaliya oo ay ugu horrayso doorashooyinka haatan socdo xukuumadda soomaaliya ayaa muujinaysa sida ay uga go'on tahay in indhaha beesha caalamka lagu soo jeediyo xaaladda abaareed ee dalka ka taagan si loogu gurmado shacabka soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ka jira qaybo ka mid ahay waddanka safarka ra-iisul wasaare rooble ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasi ah islamarkaasina lagu jiro dhammaystirka doorashada maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ayna weli caqabado ka jiraan doorashada gaar ahaan arrinta gobolka gedo ee haatan ka sii daraysa islamarkaasina madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo doonaya inuu hor istaago dhaarinta xildhibaanadii laga soo doortay ceelwaaq ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa si toos a u soo dhoweeyey una hambalyeeyey xildhibaanadii lagu soo doortay ceelwaaq islamarkaasina ku garab istaagay in kuwaasi si saxe loo dhaariyo kaarka baarlamaanka federaalka soomaaliya ahna la siiyo dhinaca kale doorashada kursi ka mid ahay golaha shacabka oo ka dhacday magaalada jowhar guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee hirshabeelle ayaa magaalada jowhar maanta ku qabtay doorashada kursiga hob eber eber sagaalkaasi oo ka mid ahaa kuraastii ugu dambaysay ee taalla magaalada jowhar kursigani ayaa waxaa ku tartamayay cali xasan ibraahim iyo cabdisataar cabdisalaan xasan barsane oo kursigaani horey ugu fadhiyey balse waxaa ku guulaystay cali xasan ibraahim cali gaab guddiga doorashooyinka hirshabeelle ayaa natiijada doorashada ku dhawaaqay ayaa sheegay in musharaxiinta ay codad ay u kala heleen cali xasan ibraahim cali gaab 67 cod halka cabdisataar cabdisalaan xasan barsane uu helay 33 cod waxaana halkaasi hallaabay hal cod sida ay guddiga sheegeen maamulka hirshabeelle ayaa waxaa u harsan in la qabto doorashada 3 kursi oo ay ku kala fadhiyaan wasiirkii hore amniga maxamed abuukar islaaw ducaale wasiirka amniga ee hadda cabdulaahi maxamed nuur 30.3 milyan kursiga ay ka geeriyootay marxuumad aamina maxamed cabdi dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka